kumanaanta ayaa soo buuxdhaafiyay xaflad lagu taageeray madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay Columbus Ohio. Xafladdan oo ka soo qayb galeen hoggaamiyeyaal ka socda dawladda gobolka kuwa jaaliyada qoyaanka siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan waxana dadka madadaalinaya kooxaha fanka gaar ahaan gabayada Brandenburg iyo Gurowga. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa ducay dardaaran ugu diray madaxweyne Xasan una rajeeyay inuu ku guuleysto isu keenida iyo isku wadida Soomaalimida iyadoo dhanka kalena laga codsaday madaxweynaha inuu ka shaqeeyo midnimada iyo ilaalinta Soomaali midaysan. Xildhibaano, safiiro iyo masuuliyiin hore ayaa aad uga sheekeeyay heerarkii Soomaaliya soo martay iyo sida loogu baahan yahay in laga shaqeeyo sidii Soomaaliya mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxay xafladda u dhacday sida tan. Salaamu barakaat mar labaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kulligiin inaad maaragtay caawa si qurux badan u soo labisateen halkan isku kaay wada keenteen. Waxaan ku bilaabanaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ma maqlina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin caawa halkan isku wada imaanay annagoo kulligay wada faraxsan. Dhammaan gabdhuhu qurux badan yihiin, ragguna suud wada qabaan. Inaan soo wada dhaweyno madaxweynaheena Xasan Sheekh oo markii labaad ku guuleystay inuu dib u qabsado xilka Soomaaliya. Reer Columbus aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha allah biidnillah. Markaa waxaa u jeeda dadku waa wada fariisteen si official ayay xafladdu noogu faran tahay, waana mahadsantihiin dabcan. Laakiin waa munaasabad qiimo badan, waa munaasabad soo dhaweyn iyo duco aan ku soo dhaweyneyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garabkiisa galo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaalmeeyo, khayrkiiyo wanaagana dhammaan Ilaahay ku kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyaddu waa wax aad iyo aad u cajiib badan, waa wax aad iyo aad u culays badan, waa wax dhulkii ardadu intaba ay diideen. Waxaan ognahay walaalayaal, 20 milyan ee Soomaalidu ay tahay dhammaantood, waa xilkoodii mas-uuliyaddooda haddii lagu saaro aad bay culus tahay. Ilaahay inuu kugu kaalmeeyana mooyaane culayskaasi aad buu u daran yahay. Lidaalika sidaa darteed Ilaahay baanu u weydiinaynaa, Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaagii Ilaahay ugu kaalmeeyo. Maxaa yeelay ikhwaani fillaahi, tacaawunku ama maanta waan arkaa Soomaalida dhammaan maanta halkan way wada fadhidaa, waa wada dhantahay, waa wada faraxsannahay. Sidaas aan u wada dhannahay oo aan u wada joogno oo aan u wada faraxsannahay, yaa waxaana laga doonayaa mar la arkay inaan isugu kaalmayno khayrkii wanaaga. Li'annahu Ilaahay wuxuu leeyahay wataawanuu cala albirri wattaqwa, waxaad isugu kaalmaysataan samaha iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaalmaysanina waxaa ithmiga la yiraahdo dembiga iyo cadowtinimada, ha isku kaalmaysanina. Waxaadna ogaataan ikhwaani waxbaabi fillaahi, dhammaantanada waxaan nahay dad walaala ah. Mas-uuliyaddii qof qaado waxaa la rabaa intanadan inaan la wada qaadno, aan garab ugu noqonno, aan heel ugu noqonno, aan niyadanad uga ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waa qofka hoggaanka annagano ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrka iyo fiicnaanta uu samaynhayo waa wax annagoo idin inoo sameeyey, annagoo idinla dantanada ay wadatahay kulligeen. Walidaalika sidaa darteed buu nebigu waatu yiri calayhi salaatu wasalaam, tacaawunkii arrimaha markuu ka hadlahay, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, qofka mu'minka ah qofka kaloo mu'minka ah dhismo oo kale u yahay, barkii barka kale u adkaynhayo. Waxaana laga rabaa walaalayaal, arrintan aad baan ugu wada faraxsannahay, aad iyo aad wujuuhdanadan ka daalacan karaa kulli dhammaantanada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mudane madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo idil buu marka nugan. Waxaan doonaynaa marka inaan kulligeen isku kaalmaysanno arrinka asaga ah, kan hadda la jooga inuu si wanaagsan wax wala qabto, intanada maqanna inaan niyadana ka taageerna Ilaahay inaan u barinno subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne marka la doorto iyo ummaddiisu xuquuq baa ka ratimaya, xaqna madaxweynaha ayaa ummadda ku leh,
حقنا أمضى أيام مدحوينها كله هذا قلوب البحق هذا جدته دبعت ما إيمان إيسو مشكلة لكن وحي إيمان إيسا مركي قلوب البحق هذه أي ضيع له وأنا مدة أمضى الصومالية هذه ستوية سيد أدرت مجتمع الصومالية دعاء ولكن شوقة يكو الله جي أبو بره برشلة إن كاركان كلمة بانورنايا مدحوينها أمضى الصومالية ضو دورتي مدن حسن شيخ محمود أستجنا هالبان أرنا يا يكوي هر يكوا كذا بين دونا ينن كستو مسؤول نغلبه لبلا سأري بان كهذا الكي يكسر دم يستري دونا إن شاء الله تعالى إننا جم حاين واجبه وحبلا بوا واجب نواه لكن دور ربي بان ربعنا نيت المامو مدحوينا مركل الدورتو أمد وحوي ومدحوينا ونغضه وحواجب كوا أمد أو نغضي السمع وطاعة في المعروف وحونا أحسن إما الحوينا سيولي ما دو إن لو تغيره إلهنا تبارك وتعالى قرآن كوحوكيري يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم ذات كما لحظة أي علماء أي علماء تفسيرك أي كفسيرين سيدا درت روحا ما لحظة حق وحوليها إن لا أطيعه بالمعروف وحونا أحسن لو أطيعه وقضب قضب ككلا وحق إنه يقول هي وحوي ملحوين عضيلة دورته تبجيله وإكرامه إلا كراميه مقام كي سنة كرلوق هذا أيضا اللفت هذا النبي عليه الصلاة والسلام أي الشيغي هالحديث بان نبي حكوت المامي من إجلال الله تبارك وتعالى إلهي إن لويني وحاكمد إكرام ذي الشيبة المسلم روح الدقاء ودينة إلهي كل الربي إسلام لماذا إنه حاوي الله كرامي وحامل القرآن روح قرآنك إلهي برتي قرآنك إلهي روح برتي غير الغالي أن كحد قد بينين سيدا خوارجته وكالية بلايادة وحاوي أن كرح بحن دينته وأن كحد قد بين والجافي عنه قرآنك أن قوينين وضطبع أنت قرآنك برتين قويي أو فراعك قاضي أو أن حاوي كل أقمن أو أن أخرسنين أساقنا إلا كرامي مذيهي جزاك الله أجر يا حسن هذه غير الله ذيك السيئة وحن مركو هريسو ما هذا يا ماني درجة وهاتي ربك كون كان سميعي بلعد يقروح لنا جم وقت النوي علي مشنا نقد جاي هل ديك أو كليه كاسو أنا قردن عن نهاي لما كفر عمي هل جيت سلكيسة difference ay u kala duwan yihiin laamanku wajiye kala duwan ayay yeeshaan dhinacyo kale u kala jeestaan laakiin walu waxa ku wada jidna halkii sal ee aha Soomaaliya Soomaaliya hanno laato siyaas dadteed waxaan caawin nasiib ayaan u yeelanay anagoo mideysan anagoo wada jirna inaan halka isugu dhimaadno سيدي ولا دريني شيخياشيني هرؤوا دواجيين وقت اسمه بحمد الله جميعنا هذي أيان أنا قاعد وعن كترجمينا مداس يضع أنكو هرؤيو انت اسمر كاو بعبانيك إسلام تيدي إسودوين تيدي أن أم هاد عليو دمان تين انت ماشا فريدو وقت الجهد إيه ساعدة سوق لسي ما شاء الله قاركين إكي مدين قوالا دا كودغن كولومباس أوهايو حكومة دا مدحوينها iyo dhamaan umada Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan maamul goboleedyadu baarlamaanka waxaan leeyahay horta sideeda dawladnimadu waxay ka dhalataa
waa dal iyo dad markii la helo ka gadaala sil ay dadkaasi ay u noqdaan dad wada shaqeeyo oo ku wada nool nabad iyo baraare iyo magaciisi waxaa la samaysaa heshiis bulsho ama dastuur leh waxa ay ku heshiis yihiin oo dadkaasi dalkaas lagu dhaqo markaas ama muhiimadda uu leeyahay waxaa la sameeyaa wax leeyahay baarlamaan ama golaha shacabka kaan dhidhaahno si ay u ilaaliyaan kala sarreynta sharciga iyo nidaamka bulsho ee lagu heshiiyo waraaqda ku qoran waxaa leeyahay baarlamaanka soomaaliya baarlamaanadii ka horreeyey waa la xabanahayay inay xukuumadda ka amar qaataan inay ku milmaan inay wasiiro qaataan halkaasna uu masayrka ummaddu ku dhumo mar kale waxaad leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba runtii waxaan arkaa caaway didiilo aad iyo aad u qurux badan soomaali midaysan wajiyo qurux badan mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida quruxda badan leed u soo camirteen saddexaad aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda ohio on behalf of somali community waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynihii tobnaad ee soomaaliya waxaanan aad u rajaynayaa oo aan ilaahay uga baryayaa inuu ku guulaysto xukunka iyo hoggaanka waddanka uuna meel dariiq wanaagsan u naqaadsiiyo ilaahay baan ka baryayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego September 23, 2013-kii xasan sheekh wuxuu noogu yimid Columbus September sanadkii September 23-keedii magaaladan buu noogu yimid waanu soo dhoweynay si farxad leh baan ugu soo dhoweynay si qiimo badan baan ugu soo dhoweynay haddana Columbus waxaanu rabnaa inaan ku casuno madaxweynaha oo uu noqdo magaalada koowaad oo noogu yimaadaan ku casumaynaa waxa weeyaan walaalayaal waxaynu u baahannahay first of all I see the senator Harish Greg here actually one of the senators sitting right here the state senator Harish Greg welcome to the Somali community meeting marka waxaan aaminsanahay aniga hal arrin baan aaminsanahay waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tahay dawlad dawladduna waxay u baahan tahay hoggaan hoggaankuna laba qof maahan buildingkan markaan soo galayna hal albaab baa laga soo galaa halkaa albaabo laga soo galana waxaa loogu talagalay waxa weeyaan bini'aadamku inuu isdaba socdo madaxweynaynu dooranay madaxweynaha inaan lala shaqeeyo in la garab istaago in aanu noqonno ummad isku mida oo walaalaa oo iskaashata madaxweynaha waxaa leeyahay legacy ka tag madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay shantii Soomaaliyeed maanta meeshan aan ku dhannahay cidna nagama maqno aabbalaan baan nahay ada aabba noo ah dalkii iyo dadkii kuwa badda ku daatay iyo kuwa berriga ku baabaasan iyo kuwa la qalanayaba ada aabba u ah cid kale aabba uma aha intaa markaan ka gudbo madaxweynaha waxaan jeclahay aadan cabdulla cusmaan allahu naxariista madaxweynu ahaa taariikh buu ka tegey waxaa la yidhi haddaad fiican tahay waa in lagu sheegsheego ilmaha yar iyo qofka weynba aadan cabdulla cusmaan allahu naxariista uu sheegsheegaya waxaan leeyahay ha lagu sheegsheego sidiisii sida aadan cabdulla ha lagu sheegsheego soomaali 30 sano ayay rabaasanayd maanta waxuu baahan tahay madaxweyne la yidhaaho allah ayadoo qar ka dhacday oo baabaaday yuu ilaahay xasan sheekh u soo celiyay in la yidhaaho aasaan rajaynaynaa intaa markaan ka gudbo madaxweynaha waxaan kula talin lahaa maadaama aanahay ugaasyada aan xuduudda lahayn aan xad ka lahayn soomaalida xad kama lihi soomaali meel kasa joogto waxaan kula talinayaa oo aan u soo jeedinayaa
inuu Soomaali heshiisiyo oo xagee uu ka bilaabayaa siyaasiyiinta ka bilaabo ha ku xajisiyaa qoonyaanada marka ka bacdi dhaqanka uu dagaalka qabyaalada iyo colaada Soomaali haysta waxay ka timid siyaasi bay ka timid meel kale kama iman ayaga miyiga geeyay waxaan rabaa inuu siyaasiyiinta ka horeeyo heshiisiyo deenna qoonyaanada heshiisiyo hadday labadaas heshiis yihiin odayaashu wax dhiba uma ina keenayn baa la heshiin lahaa magacayga waxaa la yiraahdaa Sacdiye Sheekh Muumin waxaan ahay gabdhaha ku nool magaalada Columbus wax ku bartay kana shaqeysta aad iyo aadna u dareeya arrimaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan fursad ugu horeyn aan u mahadceliyo xafladan quruxda badan leh sharafta iyo qiimaha uu ka muuqdo dadka noo soo abaabulay gabdho iyo wiilalba waa mahadsan tihiin abaalna ilaahay ha idinka abaal mariyo waxaa kale aan rabaa inaan u mahadceliyo bulshaweynta reer Columbus iyo martida nooga timid isteegyada kale ee maasha allah ka soo qayb gashay xafladda soo dhaweynta madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kale aan rabaa meeshaan inaan ka salaamo madaxda sharafta leh ee ilaahay uu noo makaniyey waddanka u dhalatay May 15 uu ugu horeeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne waan ku salaamaynaa waan ku soo dhaweynaynaa waana ku faraxsannahay waxaana aad ugu faraxsannahay inaad noqoto madaxweynihii labaad madaxweynihii soo laabta mar labaad ummadda isagoo u sheegaya inay qabyo u dhiman tahay qabyadana ay dhammaystin rabto haddana ilaahay uu kuu makaniyey qabyadii inaad u soo laabatay waxaan kaa sugaynaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka ah degan qurbaha caalamka daafihiisa kala duwan ku nool waddanka waxaan kaa sugaynaa meeshii aan ku naso lahayn waan ogsoonnahay in aadan kaligaa waxba qaban karin waa ku taageersannahay waa kuu ducaynaynaa ducaan kula daba taagannahay waa ku jecelnahay waxaan kaa rabnaa laakiin oo sharad ah in aan u helno ubadkeenna meel aan kula soo noqonno ma doonayno qabiilku kuma taageerayno gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma laha foran raas kaamboni turaas casaar wiilasha Soomaaliyeed oo jooga waan guursannaa qabiil kuma shardinno waan u dhalnaa ubadkeenna waa Soomaali oo dhan oo isla jira ninkow taariikhu ka taaga talayaa tooba helima Soomaali waa talaabsate Soomaali waa talaabsate amow taariikhu ka taaga Soomaali waa talaabsate amow taariikhu ka taaga barabagan doowaa bilaash waa sawax xasan dheer sheegay arwaa bilaash barabagan doowaa bilaash barabagan waa bilaash ninkii baqaya burkagey barabagan doowaa bilaash ar ninkii baqaya burkagey barabagan doowaa bilaash waxaan halkan maad gaar ah u xilmiyaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Master Rable oo Rable guulay sawaliigaana gacan sareey kumana soo gaar cada hawgi ku guubilahay ada gaar siiyay Soomaali guulahubo gabar ya wiil saharunahay kama marin gadaal garan garbahanahay oo guryaha heni ruux maji oo rab la guulay sawaliigaana gacan sareey kumana soo gaar cada hawgi ku guubilahay ada u gargaaray Soomaali guulahubo gabar ya wiil saanunahay ruux ma marin gadaal garan garbahanahay oo guryaha heni ruux ma jiro xaqiiqdii wixii la oran lahaa horaa loo yiri
dadkii hadli lahaaba horey u yiri hadal noo maharin Soomaalidu waxay tiraahdaa duco oo dhan waxay ku dhamaataa dhurow habaar oo dhan waxuu ku dhamaadaa dhimo saale ajligeed caawa waxaanu halkan isugu nimid taageero marka waxaanu u baahanahay haddii aanu Soomaali nahay nabadgelyo nabadgelyana waxaanu ka heli karnaa inaanu helno dib u heshiisiin anigu waxaan ka mid ahay golaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliyeed ee magaalada Xamar waxaanu intaa ka shaqeynaynay ama civil society-ga waxaanu ka wada shaqeynaynay sidii aanu nabad aanu waddanka ugu hoggaamin lahayn had iyo jeerna annaga ayaa ku dhex jirna oo ka mas'uula shacabka shacabka waxaa ka mas'uula odayaasha ka mas'uula annagu waxaanu u dhaxaynaa shacabka iyo dowladda madaxweynaha campaign slogan-kiisa uu jeediin waa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah runtii madaxweynuhu soo ballan qaaday wuxuu yiri shanta maamul goboleed Soomaaliya waan tagayaa hadeer bay dhab u dhaqaaqay buu joogaa hadeer saan ku ogaa Soomaaliya meel kasta uu soo mari doonaa runtii madaxweyne Xasan waa qof lagu yaqaan waligeedba inuu dadka isku keeni karo waa waligeedba qof qalbi furnaan iyo bashaashnimo iyo soo dhaweyn lagu yaqaanay Soomaaliyana xaaladaha ay ku jirta hadeer runtii waa qofka ugu mudan inuu madaxweyne loo doortay aad baan ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha soo baxay Soomaalidana siyaasadda oo kala fogaysay bay la tahay isku soo dhaweyn badan bay abuureysaa asagii madaxweyne noqday kaasna ugu mahadcelinayaa Ilaahay madaxweynaha ka dhigo midkii xilka ku astiro insha Allah oo yaani mar labaadna soo laabo inuu soo laabto Ilaahay mar saddexaad haday u suurto gasho waxaan u maleynayaa dastuurka diidayaa u maleynayaa dadba farxay laakiin dastuurka diidayaa u maleynayaa laakiin ma hubo laakiin haddii mar saddexaad soo laaban kara madaxweynaha u codeynayaa masha Allah insha Allah wax yar hadaan galo xaalada yar oo siyaasad ah insha Allah say walaashayn Kowthar oo dhawaajisay runtii gobolka Ohio 2018 ki campaign ba galay sawal socotiin runtii campaign aad iyo aad u culus buu ahaa runtii laakiin waa soo dhawaanay wax yar baan ugu guuleystay dhibaato ma waxba inoo abuurtay runtii laba qof kale iga dambeeyay iyagana tartamay runtii oo iyagana meeshii ka soo qaaday meel kale ka fiican sii geeyay waa wax aad iyo aad u wanaagsan waana loo baahan yahay siyaasadana waligeed waa kula laabasho mar iyo laba jeer oo laga guuleysan karaa wax dhibaato ah maaha laakiin wadooyin bay furaysaa dad oo ku fakarayn siyaasadda bay u furi kartaa marka haddeer anagu jaanis fursad qaali ah ba haysanaa waliba muddada ay waqtiga aad u kooban yahay in aan mar saddex mar afraad isugu dayna haddeerna aan doorashada ka mid noqono Soomaali haddaan nahay doorashadu waxay furmanaysaa insha Allah waa muhiim kana faantiin bisha July 6-deedii furmanaysaa so July 6 buu codka bilaabanayaa si rasmi ah qof kasta oo degan deegaanka saddexaad oo ah North ka Columbus waaye laga bilaabo Morse Road ilaa 17th Avenue-ga deegaankaas way noo codeyn karaan wixii West-ga iyo East-gana ma codeyn karaan nasiib darro wixii North-ka laakiin way noo codeyn karaan July 6-deedu furmanaya codka ilaa wuxuu socon doonaa August 2-deeda 8-deeda 2-deeda marka wuxuu furnaanaya ilaa bil ka yar marka fadlan qof kasta oo codeyn kara qof kasta oo deegaankan degan waa muhiim inuu soo baxo oo codeeyo waa guuleysatay Soomaali oo dhan waa ku dhufteysaa wada fiican inaan marsiisa rajaynayna ummada Soomaalida heshiisina dhaxaytan aan rabnaa waan rabnaa dastuurkii qabyada ahaay qabyo waxa la yiraahdo waxa weey waa part time la shaqo ma aha waa ogsoontihiin waa in qabyada waxaan qabyada oo yar laga baxo oo dastuur weyn oo ummada hagi kara la aado lana qaato dastuurkaas dastuurkana waa heshiis bulsho ninka Soomaaliyana xaqiisa lagu cadeeyo aan laga inkirin waa fariin mid labaad aniga waddankayaan tagay sanadkan sii ka horeeyay waxaan soo arkay lacag Soomaaliyeed oo uureyso oo baabaday oo dadkii ay jeebka gali la yihiin waxa ugu horeeya dawladda dawladnimada waa saddex afar qodob waa inay dastuur leedahay waa inay maxkamad leedahay waa inay lacag gudaha ka shaqeysa ay leedahay waa in xuduudada maxkamad ay leedahay xuduudaha ay dambeeyaan waa inay maxkamad leedahay kala saarta dadka intiiba Soomaaliya kama jirto waa soo arkay kuwii horena ma ayna suubin haddana xasar oo waxaan kaaga fadhinaa shaqo kale ha qabanina ba hortaas loo qabo Ilaahay adoo ku soo naqay adaa ku guuleystay
adaa madaxweynaha Soomaaliyeed maanta ah marka waxaan doonaynaa wadankan in arbitra la helo wax kala saaro labada qofood haday is qabato wax kala saara male waayo ma jiro tasuuki kala saari lahay taas waa iga codsi mid kale waa soo gaabanaya waxaan u mahadnaqayaa mar labaad gabdhaha sharafta leh wiilasha sharafta leh odayaasha sharafta leh dhammaan buu ka soo qayb galay oo xafladda tan caawa taageero weyn u muujiyay hagar la'aan u yimid aad baad u mahadsan tihiin marka waxaan rabaa sida kale arinta kale u nimid muhiimadda inaan ka dhawaajino oo ah waxaan rabnaa caawa inaan halkan nooga dirna hambalyo iyo taageero dowladda Soomaaliya iyo hoggaaminayo madaxweynaha cusub His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waxay ku socotaa jid maaragtay soo kabasho ah jidkaasna waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu istaago siduu u taageeri lahaa madaxda hadii la taageerana macnaheedu waxa waaye waddankii la taageeray waddanka haddii la taageeri qof kasta oo qurbaha jooga hadduusan xil iska saarin siduu waddanka u taageeri lahaa dhib weyn ayaa ka iman kara sababtoo ah waddanka wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga especially dadka qurbaha jooga anigana waxaan ka mid ah dadkii ka noqday qurbaha oo waddanka u soo shaqeeyay haddana ku jira khidmadda waddanka marka sidaas daraadeed waxaan halkan rabaa aad ugu faraxsan inaan kala qayb galo xafladda soo dhaweynta madaxweynaha iyo hambalyada iyo isbeddelka cusub oo Soomaaliya aad aragteen sida laisugu dhiibay qoriisu dhiibka uu u yahay markasta laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda isbeddel nabada madaxda marka la doorto madaxda kale si nabada loogu wareejiyo saasaana rabnaa inaan ku socono haddii la yiraahdo marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan hambali u rajeeyo madaxweynaha iyo dowladda cusub waxaan sugaynaa ra-iisul wasaare cusub in loo magacaabo dowladda inay la dhisay insha allah ugu mahadsantihiin xafladdan quruxda badan aadka iyo aadka qiimaha u badan walaalihii soo abaabulay kasoo shaqeeyay aad bay u mahadsan yihiin allah jazaakum allah ajir iyo xasanad ka siiyo aniga dhalinyaro badan oo qurux badan oo dharkii qabta calankii jamhuuriyadda baan arkayay oo meelaha ordaya inay ajendaha ku jiraan baan jeclaan lahaa oo lagu soo daro waxaan rabay kelmadeyda inaan anigoo ku hadlaya maamulka degmada iyo duqa magaaladaba uu imaan waayey waxay ahayd habeen axad ah waxaan rabay inuu yimaado waan marti qaadnay isaguna hambalyo diiran oo ku wajahan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu hambalyeeyo waxyaalaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah oo jeclaan lahaa mar kale mudan yaal mar weyn aad u sacbisaan gabadhii halkan ka hadlaysay Sacadiye Sheekh Muumin haddii aad dhegaysanayseen waxay inala wadaagtay murti aad iyo aad u qoto dheer oo ku salaysan inkastoo haddeera kasoo gudubnay oo ay good news tahay in Soomaalida waxyaalaha kale qoqobay iyo regionalismka iyo ah oo oranayso reabtigii waa reabti baa loo yahay oo kale gabdhaha Soomaaliyeed bay tiri bal u fiirsada
qolo walba iyo gobol kastana waa ka gursadaan ubadkan Soomaalida lagu leeyahayna gabdhaha Soomaaliyeed baa dhalay oo waa wada Soomaali haddana nimankii baa kala yara qoqobay oo waxyaalihii la soo maray laakiin nasiib wanaag hoggaamiyahan cusub ee markii labaad la doortay oo aniga waxa aad ii dhiirigelisay intaanii la socotay tallaabadii ugu horeysay uu qaaday in baydhabo haddeer markuu tagay sida uu wajahay dadka danyarta ah qaxootigii uu soo booqday iyo fariinta dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan uu la wadaagay inay walaalahood taakuleeyaan gacan ka geystaan dadka tabaaleysan ee dhibaatooyinka soo wajahday sidii ay uga gurman lahaayeen oo ay u garab istaagi lahaayeen arrinkaasna haddaan nahay reer Columbus fariintaasi ma qaadnay waxaan soo dhoweynaynaa oo aan soo dhoweynayaa una taanideynayaa mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya waan taageerayaa waxaan ku taageerayaa tallaabooyinkii degdega ahaa oo uu ka qaaday isaga oo aan weli saldhiganin maamul goboleedka koonfur galbeed oo uu ku tagay baydhabo xaggii abaaraha iyo xaggii siyaasadda uu soo dejiyey iyo midii kale uu ku tagay dhuuso mareeb oo uu soo dejiyey yacni siyaasaddii cakirayd ee ka jirtay meeshaas Fariid Furaad kuma jiro ayay Soomaalidu ku maamadaa waxaan kaloo u soo dhoweynayaa madaxweynaha xagga security-ga tallaabadii uu ka qaaday oo uu magacaabay Mahad Salaad una magacaabay Geysa inkastoo la yiraahdo onion revolution maanta isuu filiyay waa aad iyo aad baan waxaan ugu taageersanahay dadkii soo halgamay oo u soo halgamay yacni Soomaaliya sidii godka looga soo saari lahaa oo uu ka mid yahay ninka Mahad Salaad inuu magacaabo waxaan kaloo madaxweynaha ku taageerayaa slogankiisa ah Soomaaliya heshiisa oo adduunka la heshiisa waa inaan madaxweynaha taageernaa dowladdan cagaha u dhignaa aan caqli iyo talo wax walba xoog iyo xoolo aan ku kordhinaa dalkeenna dul baabahay oo 20-ka dowladood u soo shaqo tageen soo idan lama aha sidaas waxay ku imaan kartaa inaannu fahanno xil iyo xoolaba dalkan inooga badan wax kasta waa inooga badan yahay laakiin inaan iimaansanno lugahana u dhigno waxaan rabnaa ka helno Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin baan rabaa inaan ka sheego Xasan isagoo madaxweyne ah oo ay isku dhagan yihiin siyaasiyiin oo qalan leeda ka soo bax madaxtooyada oo qeylinayaan oo askartii dowladdu ilaalinayaan qolada caynaysa oo nabadooda ilaalinaya musharixiin soo bax bal laga soo saaro meesha Xasan wuxuu yiri nimankaan leh halka laga soo saaro meesha haddii xoog la iga soo saaro qolada qabsatay ma ka saari karaan waa ma yahay ila horan u soo aragnataa wuxuu kale oo yiri niman baa waxay ku yiraahdeen miskiin baa tahay Xasan qoslaye waa iska qoslaysa wuxuu yiri intii haddaad aragtid buu yiri nin Soomaali ah dhageysta erega haddaad aragtid buu yiri nin Soomaali ah oo baxsada oo meelo kale u cararaya nin Soomaali oo ka cararaya intii asagoo walaalkay ah oo aan madaxweynihiisa ahay aan ka raadin lahaa Nairobi Addis Ababa iyo dowlado kale dalkooda waxaan goostay inaan lugaha qabto fariisto iraa abo maxaan biyo walaalo soo hoggaan ma yaa taasan doortay buu yiri qolana waxay leedahay waa lugbaaday miskiin baa taa iska qoslaysa waa leadership way quality of leadership way waa statement way waayo qofka intaa gartaa cayaar maahan marka madaxweynaha aad baan ugu faraxsanahay Xasan mar labaad in la doortay aad baan ugu faraxsanahay waayo aragnimada uu qaatay iyo caqliga ku duugan Xasan maahma baan ka bartay wuxuu yiri wixii dhulka lagu xirxiraa garabka la saaraa buu yiri
waxa ma qaadi kartaa alaab kala daasan waxa markoo waa inaa soo xirxirtid markaas garabka saari ka dhaabuyo hadda waa xirxirannahay waa dhinac istaageyna dawladdeena ha guuleysato madaxweynahaana waa u ducaynayna. It is such an honor to be here with all of you. When I think about a successful election, when the people's voice is cast and they elect someone new, it's about hope. It's about what you believe is possible in Somalia. And so I want to congratulate to all of you for a successful election. Let's give it up. So for those of you who don't know me, my name is Dontavius Gerrals. I am the state representative for the 25th House District, representing many of the communities from North and South Linden, all of Cleveland Avenue, many of the parts that Ismail Muhammad had talked about. That's currently my district. And in fact, House District 3, so check this. House District 3 is literally, House District 3 is literally 50% of the district that I currently have. And when I thought about what it was going to take to bring someone into the state house that could represent the community that I represent so dearly, it was important that I endorse someone and supported someone who cares about many of you in this room. So Ismail, come on up real quick. If he's here, he probably went outside. The moment, y'all. So as he's coming in, I want to say this. There are people who do not think that you will vote. I'm gonna say that again. There are people who genuinely believe that you will not vote. And because it's an August 2nd election, we're only going to see a 2-4% turnout. In Somalia's election, it was over 347 votes that made the difference in that election. 347 plus votes. That may be the turnout for District 3. And so I need you to do me a favor. I need you to talk to every person that you know in your family, every member of your household, every individual who can use their voices this election to create the necessary change that we all believe in. It is so critically important that you use your voice. August 2nd, that is going to make the difference between whether we will elect the first Somali state representative in the history of the Ohio General Assembly. That he will bring in new opportunities.
Good evening. Let me thank you for the privilege of being here tonight. I am so excited for the new president of Somali. I am so excited. We thank God for what he is doing. And to be with you tonight, you know this is not my first time being with you. I love you with all of my heart. The Somali community is a great community. I'm here tonight representing the state of Ohio, the 15th city district that I have the honor and privilege of serving, and have a lot of dear friends. I'm looking forward. I think we have some resolutions tonight. Thank you.
This is for promoting integration in Central Ohio and also of the community organizer. God bless you! waxaan u maleynayaa markii dhibaatadu ay dhacday Soomaaliya lana dhacday cadaalad daradii waxaan ka mid ahayn raggii u soo cawabariyay in Soomaaliya dibka ka baxdo loona dhiso dowlad wax walba oo nagu dhaco dib walba oo nagu dhaco hoobiye walba oo nagu dhaco waxaan ku guuleysanay qadkii xamar ee cagaarnaa horta oo kala xirnaa inaan furno taas waxay suurtagelisay in Soomaali isu timaado la wada hadlo hadalkaasna wuxuu dhiirigeliyay marba dowlad inaan sameyno dowladihii aan soo sameynay oo hadba kumeel gaar ahayd oo mid kale ku sii dhiibaysay mid kale u sii dhiibaysay anaga kama aanan jeefanin ilaa heer aanu gaarno tii ugu dambeysay 2012 inaan anagu la fariisano guddigii aynaan la fariisano ee aan iraahday United Nationka maxay la waa muhiim inaad ogaataan wax xildhibaanada halkan fadhiyo oo igu la jiray anigu waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga cadaaladda ee baarlamaanka waxaa la sameeyay guddi la yiraahdo reform isla guddiga reformka aniga ayaa guddoomiye ka ahaa waxaan soo jeediyay waxaa fadhiya Sheekh Maxamed raggii goobjoog uu ahaa xildhibaanadeenina ka mid ahaa labadii shir ee lagu qabtay garoowe waxaan nir annagu shir dambon qabanayna ma jirto maxaa dhacay nimankiina United Nationka waxaan u baahanahay damaanad inaan na siisaan maxay tahay damaanada damaanadu waxaan nir dowladda kumeel gaar waa in laga baxaa ay noo noqoto dowlad rasmi ah oo ay caalamku aqoonsan yihiin maxay yeelay mar walbaba kumeelgaar goormaan anaga cararaynaa marka haddaan kumeelgaar unaan ku jirno marka taas waxay keentay in dowladdiina loo aqoonsado dowlad rasmi noo noqoto markaasaan go'aansaday waddankan Mareykanka viisiisoo dhowr mar iga dhacay inaan markaas soo baxo maxaa yeelay waxaan uga tegay dowlad rasmi ah ayaan uga soo tegay Soomaaliya marka anigu waxaan ku raaxaysanayaa dowladdaas rasmiga ee marba midka kale ka dambeeyay uu qoriga u sii dhiibayo aniga raaxadeeda waay dhammaan ka soo qaybgalayaalka bulshooyinka ku nool gobolka Ohio gaar ahaan magaalada Columbus aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirweynahan xafladda oo loogu magac daray soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee 10aad mar labaad la soo doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay madaxweynu guuleysto Allah kula garab garo halku dhigaaga ahaa Soomaali heshiis ah oo dunida heshiis la ahaa waa mahadsantiin Columbus Ohio bulshada ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaan noo farax gelisay waana idin kaga mahadcelinaynaa anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada waxaan rabaa halkan inaan ugu yeero guddiga qabanqaabada soo qabanqaabiyay shirkan weyn ee caawa Maama Zahra soo dhawow Kawsar Muusa Saciid Muusa Cadde
عثمان آذن عثمان ديري نور محمد بيلو علي نعيم عثمان نبدون محمد نور اندوس سعيد عبدي يوسكا شاكر شاكر سودو شيخ يوسف صالح محمد سودو دمان صغب قلياش آدي آدي يوم سنتين وهي سعيد بليس سودو سعيد يا نغا مغن سعيد كلا نغا مغن لا بس سعيد يا لنا سعيد انا مغن يا شاكر وي بهن ما قويغان شقينين وحان شغلان سودني الا يو اي ثينك ان 15 دايز اي تايم انت 2 ويكس marka waan mahadsantiin saagu soo qayb gashay waxaana bilaaban doona entertainmentigi dhamaan waan mahadsanihiin gudigi waa idin mahadcelinayna idinkana waa idin mahadcelinayna ka soo qayb galayaasha assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdi Axsaal waxaan ka mid ah dhalinyarada Columbus waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka ka dhacay Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya oo weeytay waxaan rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash waxaan rajaynaynaa madaxweynaha xasiiq inuu wadanka uu wanaag iyo mataqaana iyo odaynimo iyo saxalkasnimo ku wadan doono ayaan rajaynaynaa saago baxaya salaamu calaykum magacaygu waa Bilaaray Faama Faama arladii liyeeray way baa dhalinyarada rer ahaa oo kumid aha way baa eediyadan ka faraxsanaa intana ka dhawaayaan madaxweynaga Xasan Sheekh Maxamuud way baa kala madaxweynaha Ilaahay xilkaki la qaada eedan ka faraxsanaa hadhawaa xilkan Ilaahay ki la qaada ki aad ka guuleysatay hoola meel feelan darsi Ilaahay kiin ku weela eedakiin ka hambalyeenaada iyo dawladda salaamu calaykum السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مغعيغو واشاكر وحان كامل الارين مغالا كولمس اوهايو وحان عاوا جوغنا حفله لو قبتي مدحنه سومالي لوو سردوينايو ان جاليدو كولمس ملو كلا هارين يديس وين دو قف كاستو وا ليمادي سي قروح بدن او شرف لا لو سردوي ان مدحنه عصب سومالي وحان رجينا انو خيل كلا او فوغيو ان ما وحا سلام يا ان جاليد سومالييد والله شي دقن وسلام يا السلام عليكم ان وا يوسف صالح محمد وحان هلكان عاوا او جوغنا هدان نهي ان community Columbus Ohio inaan soo dhaweeyno u hambalyeyno u dabaal degno dawladda cusub madaxweynaha cusub madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aad ugu faraxsanahay wanaaga iyo habka heerka ay Soomaalidu gaartay oo ah peaceful transfer of power in laba madaxweyne oo Soomaaliyeed inay si tartan ah inta la galay xilka isugu dhiibay waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawaan u dabaal degayno marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha inuu ku guuleysto balanqaadkiisii ahaa qabyadu ka tagay inuu dhameystiro waa balan uu hore noogu sheegay hadaan nahay reer Columbus waan ka sugeynaa in arintaas uu ka dhaweeyo marka insha Allah madaxweynow waan ku sugeynaa inaad noogu timaado Columbus Ohio waan rajaynaynaa August inaad noo balan qaaday waan ku sugeynaa waan ku soo dhawayn doonaa assalaamu alaykum